Kulan wada tashiga oo lagu qabtay gobolka Ismuulan ee magaalada Yoon Shobin ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Wadani Maxamed Cabdulaahi Kahin iyo gudoomiyeyaasha gobollada qaarkood. Kulankan ayaa lagaga arrinsanayay dardargelinta xisbiga Wadani ee wadamada Iskandinaafiyanka, gaar ahaan wadanka Sweden. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee wadanka Sweden, Maxamed Cabdulaahi Kahin, waxaana ka mid ahaa hadaladiisi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركب كوباد وحان هلكن صلان يوم هاد علين وصعدة قدر يا دمان انتينا ما انت هلكن انت هوليهن لكو صوردكتين si aad uga qayb qaadataan kulankan lagu soo booqday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kulankan oo ay ugu heliyaan gudoomiyeyaasha gobolka Iskoone iyo gobolka Australiotland wuxuu daaranaa un kulamo baryahanba taxane ahaa oo noo socday, kuwaas oo aanu dib ugu dhisaynay xisbigii Wadani ee waddankan Sweden. Kulankan maanta aanu ku nimi magaaladan Yoon Shobin gobolkan Smoolana runtii wuxuu daaran yahay uun sidii loo dirdirgelin lahaa oo guddidaas oo hore u jirtay kana mid ahayd runtii guddiyadii aadka uga qayb qaatay dhismihii xisbiga Wadani ee waddankan, in aanu xogwareysi iyo is-xogwaran runtii aanu la qaadanno oo aanu markaas sidii aanu hawsha halka uga sii kordhin lahayn u sii dardargelin lahayn uun aanu iska xog wareysanno. Waa ka xumahay kolley maanta oo ay ku beegnay 28-kii bishan maalin Sabtiya oo dadku howlahoodu ay iska badnaayeen. Haddana runtii waxaan leeyahay dee waad ku mahadsantihiin sida fiican ee aad halkan aad noogu soo sharafteen, ee aad noogu soo waqtigiina noogu timaadeen. Hase ahaatee, waxaan doonayay inaan la kulmo uun guddida, taas oo ka kooban runtii laba guddi halkan aan yar kor istaagayo oo ah guddida Nekho oo gobolkan Smoolan iyo guddida Yoon Shobin oo labadoodaba gudoomiye uu yahay gudoomiye Yaasiin Cabdiraxmaan, horena uu sii ahaa iyo guddidiisu. Aad baad u mahadsan tihiin sidaad inoo soo dhaweyseen. Maanta sidaad arkisaan, anaga farxad bay inoo tahay in aan wada kulanno. Somaliland waan wada leenahay, taasaan oranayaa. Wadanina taas uu taagan yahay. Qof walba oo Somaliland oo xaq buu ku leeyahay in la banqlo waddankana, in la hagaajiyo. Waxyaalo badan baa waddanka ka dhacaya, in iminka idin waramo ma aha, waxa weeyaan qof walba uu la socda. System aan jirin iyo hanjabaad aan lagu baahnayn ayaa meesha ka socda. Waxaan anigu marka oran lahaa Wadani waxyaalahaas oo dhan waa inaan ka ilaalino. Ilaahay hadduu ogolaado, marba chance-kaas ay iman doonta in anaku aan meesha joogno. ceebta dhacday qof walba inuu iska ilaaliya. Qof walba meeshan fadhiya cilmi baa jira, Ilaahay uu siiyey, waddankiina uu idin baahan yahay. Ma aha uun kursi la fadhiisanayo, dad shaqaalaha oo dad waddankooda jecel, camuudooda jecel ayaa lagu baahan yahay. Marka diyaar u ahaada. Helayaa reer Yoon Shobin, sida sharafta leh ee qiimaha leh ee ay deesukaa yeedheen oo ay dhadeen kaalay ku wada tashan dee arrimihii xisbiga iyo dardargelinteedii iyo arrimaheedii, taasoo uu horkacayo mar walba gudoomiyaha guud ee Sweden Maxamed Cabdulaahi Kahin. Waa Maxamedna wuxuu wada waa arrimihii iyo dardargelintii xisbiga, sidii uu xisbigu u kici lahaa iyo sidii howlo badan baa xisbiga horyaala oo ay ka mid tahay doorashooyin badan soo socda iyo maxaan ku dhahdaa iyo dee dalkii oo laftigiisa kala wada qaybsan, dhinac walba loo kala qaybiyey. Marka arrimuhu ma sahlana. Dhammaantiin waa idinku soo dhaweynayaa Yoon Shobin, waxaa leeyahay kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Runtii Smoolan waxa xisbigu uu ka jiraa oo waxa weeyaan waa laamaha ugu ballaaran, ugu waxqabadka badan Sweden. Doorashooyinkii kala dambeeyey dalkana runtii qayb weyn ayay ka qaateen, hadday noqoto dhaqaalihii xisbiga, hadday noqoto wacyigelintii dadkii gudaha joogay, oo runtii waxaan odhan karaa saameyn ballaadhan ayay ku lahaayeen dadkan degan Smoolan
doorashooyin kala duwan ee dalka ka dhacay. Yuusuf Cabdalla Dhagaxtuur, Television ka caalamiga ah ee Bulsho TV, Sweden.